asxaabtay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kasta oo aad dunida ka joogtaan ku soo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyay ee habeenka iyo kamaldaarigana soo qaada doonaa oo ay ku jiraan xaaladda kooxda Chelsea macalinkii cusbaa iyo ninkii tagay iyo waxaanu eegi doonaa xaaladda caawa Manchester ee ciyaareysa khamiisleyda Cristiano Ronaldo ninkii Messi oo hagiisan wax kaaga sheegayo min Barcelona iyo sababta ay mar walba ugu shakayso horyaalka La Liga in la jiro Real Madrid iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay kooxdaada caawa iyo kamaldaariga saaxiibyaal noocumada oo subscribe ka noosaar ku channel ku xusuul ku jiray sheerta iyo like tan isku dirkana saaxiibta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkan u gaara askun kun baan barnaamijkan ka qayb qaadanayo ardada waxbarashada dadka Turkiga doonaya linkiga iska diiwaan galiya si aad caalamka hormaray waxaad wax ugu barataan war ay hay marka kan aan weegno caawa iyo khamiisleyda yaanu ka ilaabin Liverpool in loo saadarnay ku guuleysiga Europa League yahoo ay horka leeyahay oo ma Liverpool shee ku jamil ku ciyaareysa ahay war ku soo wada warka kana way hay caawi ciyaaraha waxa uu yahay arimaha ku aadan Cristiano Ronaldo caawi khamiisleyda baa ciyaaraya Man United waa ciyaarta ugu dambeysa ee khamiisleyda Arsenal ku soo horaya runtii Ronaldo waxa leeyahay runtii caawa ya wuxuu sanadka isku dayay in uu kooxda Manchester ka baxo oo si aan Europa League u ciyaarin laakiin caawa rajidiisa ugu weyn waxay tahay runtii in lagu soo bilaabo ciyaarta Ronaldo ayaa halka maraya yani sidii wuxuu isku dayay inuu Manchester ka tago wuxuu isku dayay inuu ciyaaro tartanka Champions League laakiin imika Europa League ku orday caawa Ronaldo rajidiisa ugu weyn waxay tahay runtii in caawa safkooda lagu soo bilaabo odaygii ya hadda waxa uu si jecelanaya Manchester ba yani ninkii kibirkiisi waxa jibiyay ninka basada diiran leh Ten Hag marka odaga caawa horjeedis weyn halu leeyahay runtii inuu ciyaarta lagu soo bilaabi karo runtii ugu dambeyntii odaga in caawa loo cimada doono loo maleenaya tababaraha Manchester ayaa shaqadiisa beddel ku sameynaya maadaama Crystal Palace ay toosan doonaan ciyaarayaan Europa League qaar ka jaba jabi dala ciyaar siin Ronaldo kuwa uu ka mid yahay leeyahay runtii ya odaga oo runtii yani ninka waqti dheer soo ciyaaray tartanka dhagweynaha ayaa caawa Europa League uu xataa ka orday kii ayuu qaati ka tagay xataa in lagu soo bilaabo marka caawa wuxuu odagu rajaynayaa oo rajis ugu inay taar u leeyahay runtii in ciyaarta caawa lagu soo bilaabo oo uu ciyaaro marka waa kaayo odagii saasay ka maraysa ayaantan kibirkiisi waa la jibiyay waliba Messi ayay ishayaan Messi jamliga uu ciyaaray Ronaldo ma ciyaarayo todobaadkan Messi mid kamid ah rekordii Ronaldo ayuu jibiyay yani uu la sintay haddana wuxuu rabaa inuu rekordkii Ronaldo dhanka goolasha uu gaaro laakiin Messi sidii kale ugu jaban tahay goolashii ayaantan aanu hayn laakiin Messi todobaadkan wuxuu la sintay Cristiano Ronaldo intuu Ronaldo muuqtay jamliga uu ka maqan yahay sanadkan Europa League weeyaanay Messi wuxuu noqday ciyaartoyga afraad ee 19 xilli ciyaareed ka soo qayb galay ciyaaraha kan ee Champions League kadib markii Juventus uu ka horimaaday isbuucan kali waxa ka soo fashay badan taariikhda oo si xiriira ciyaaraha Champions League ugu soo qayb galay ninkii la oran jiray Iker Casillas oo 20 sano isku xigta ka soo qayb galay ciyaaraha kan laakiin imika Messi 19 sano xiriir ayuu ka soo qayb galay ciyaaraha Champions League Ronaldo sanadkan uu seegay ninkaan barajay runtii waxaanu la sintay Cristiano Ronaldo iyo Ryan Giggs ayuu la sintayo marka waa ka Ronaldo ayaana sanadka ka maqan Champions League waxay tahay ka dhigantay Messi oo safshidiis ugu horeeyay Champions League sameeyay 2004-5 ciyaartii Shakhtar Donetsk ayaan marna seegin tartankan tan 2004-5 waxaanu tartanka ku guuleystay tiro 4 jeer marka si arko u maqan waxa ay ka dhigtay Messi inuu toodka ninka ka bareejiyo marka Leo waxa uu doonayaa xataa inuu rekordkii goolasha Ronaldo gaaro laakiin Messi isagaaba goolashi hayno ayaantan goolashi ka guureen runtii odaga masar caawi isku bedelay halkaas isaga cimamadan ayaa marada ku cishinaya mooyane odagi sida hore xuma dhaliyo waa la wada xogaa yar kacsana odaga waa kacsaya sanadka aan qeylinay kadibna odaga meel uu ka baxay lama hayo wari odayaasha u dhamaatay aniga odayaasha ay ugu qabsan ayaantan odayaasha marada ka dhacday hadaan ku jiraado marada ka dhacdayna ha ay kuurkuurin aanu kama hadlayo waayay ruuxi soo qabsadeen labadan in la jeeyaan kugu ma haysto inay goodiina kugu ma haysto laakiin hadda xaaladu kusugu yahay hadaan ku jiraado warniga waa galab galab hadda inaa fartii gilayso ee walaalkii uu cagbiya wadataay aniga hay wariirne maxamed dhe maxamed socbeera iska fali dhe waska fali aniga hay waalintan kadib warawna hay uu kicin aniga xilli haween ku beegantahay 2 sano ka hor markii Ronaldo dhaliyay goolkiisii boqolaad ee waddanka Portugal wuxuuna ahaa free kick fantastic ah waxaan iminku yahay ninka all time ugu goolasha badan waayaha xulalka xitaa kooxaha ya ilaa haddana Jamie Carragher ayaa dood weyn ka qaba ninka Manchester ay soo gadatay ee Martinez wuxuu taagan yahay ninkan yaan lay sheegin ninkan wuli gaawo waa uu taagan yahay macna geed mokori kara waaye gaawo ayaa uu taagan yahay wuxuu taagan ninka kan nin gaawo yaan nin gaawo nidfac kuma fiicna ayuu taagan yahay ninkan shanta fida ayaa wuxuu taagan yahay ya ilaa hadda yaani ma khawle ninkan uu difaac dhexe Manchester ugu fiican yahay maadaama uu yahay nin aad u gaaban wuxuu taagan ninkan aad uu yar small yahay oo yar yahay buu taagan yahay runtii
xilli ninkan uu banig fiican u sameynayo ninkan ayaa hata dadkii dhaadheera fandaj iyo kulibali ya meeshii wax ka difaaci karaan ayuu isaga wax ka difaacay ninka dadkii dhaadheera ayuu ka dheeraanay banigiisa aad u fiican yahay xitaa laba jeer waxa loo dooray xidiga ciyaarta ugu fiicana loo doortay xitaa xidiga Manchester ugu fiican bisha ayaa loo doortay ninku saas leeyahay laakiin wali ninka wuxuu qabaa Jamie ninka la yiraahdo Jamie Carragher wuxuu wali qabaa kuma qanacsan uleen ninkan difaaciisa ya ninkan waa gaawle ninkan balaawid dhex gelin la warran cunugaas gaaban hadda dileedihin difaacina ku fiican yahay oo seriously cunugan gaaban ya cunugan gaaban oo isiri uleen yaani ninkan wuxuu taagay ninkan anigu cunada kuma tuurin buu taagay walu ninkan cunadiisa aan wada tuurnay oo nin gaaban uu yahay laakiin cunmadan ya ninkan wuxuu na yiri gaabni mushkila ma lahan maxamedow gaabu messi waa jira oo ferdinand ka kor kacay ee goolka dhaliyay ya kana varana waa kii balandoor kale siiyuu na yiri ninkii waana na qanciyey laakiin ninka wuxuu tagay ninkan weli waxaan qabaur ninkan dulduladiisa soo bixi doonaan dulduladiisa ninkan gaabna waa soo bixi doonaan ninkii juan mata waa wuxuu ka degay istanbul ayuu ka degay runtiyo ya ar istanbul markaan kasoo tagay dadkii ala wada tagaya maxay tahay yaaqay laacimaha weyn ayaalka loo qaadanaya maadaama horyaalka turkiga yacni suuqiisa uu ka dambeeyay suuqyada kale yurub horyaaladii markay suuqyadooda la xiray turkiga wax loo qaadanaya ciyaartoogii dhanba halkay u wada aadayaan xalay kaardaka sii degay rago weynaas cadaali waa tagay labadii martinez iyo ayaa ka degay oo napoli ku ciyaaray xaggaa inay ka degeen haddana maanta ka degayo isna galastra ayuu ugu wareegay yacni u wareegayo waa ka marka istanbul aad bay sanadka u dhismaysa waana sanadka kan yacni turkiga horyaalkiisa waana sanadka lagu qabanayo finalka champions league chelsea waa ka iyo waxaa la sheegayaa gordhow inta buruuda ka dhiganayaan graham potter oo tababarihii brighton ahaa ninkan isagoo ilmaha wada ayuu cumadiisa aan la haysan karin ninkan ayaa xilka loo dhiibay baa la runtiyo potter chelsea buu noqonayaa skyn waxay leedahay heshiiska shaqsiga ahaa ya heshiiska afka ah goor ayaa la gaaray baa la runtii marka ninka wuxuu diyaarinaya tababarimada kooxda ka wuxuuna la midoobaya wiilkiisii Kagirella oo isna halka jooga ya ayuu yacni la midoobaya waxay taa warku sheegayaan heshiiska in lala gaaray ninka ka runtii oo uu ninka noqonayo bedelkii Tuchel waliba xataa uu soo macsalaamay ciyaartoogiisii kooxda Brighton goor hore ayuu soo macsalaamay baa la runtii ninka oo waa ka xitaa waxay warku sheegayaan ciyaart Fulham inuu jelis tabareeda noqonayo maalinta sabtida marka ninkan ayaa tababaraha kooxda ka noqonaya blue waka iyadoo Tuchelkii la ciiriyay ya boqol yacni asaga boqol kulan iyo Chelsea maamulay laba xilli ciyaareed runtii laakiin wixii boqol ka dambeeyey ninka kan kootkiisa ciyaar ugu dambeeyey aad u fashilmay oo kootkiisa ciyaar ugu horeeyey ayuu aad u xumadnaa walow ninkan koob kooxdu la qaaday ninka waa la ciiriyey si xun baana loo galay telefoon ayaa lagu raacday baa la runtiyo maraykanka buhli ayaa raacday waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyey xataa ciyaartoy kooxda Chelsea waa idii ugu dambeeyey inay xan ay ku hayeen macalinka waa xamanayeen baa la yiri runtiyo xerada tababarka Chelsea idoo la soo joogo ayaa odagi la xamanayay kadib markii ninkan uu xaaskiisii hore furay durba maalmi gudahoodana gabar yar cimada ku tuuray oo gabar yar la socday marka odagu waa idii ugu dambeeyey waxaa lahaa waxaa la sheegay in ciyaartoy kooxda Chelsea macalinka ay xan nafta kaga qaadeen markuu halka usii jeestay waxa leeyahay oo kan kabtiisa waa weyn tahay baa la yiri runtii ya waa ninkan xaaskiisii furay ee caruurtiisii iyo wixiisii intuu ka kala tagay isla markiina derbi kabood sameeyay gabar kale ku tuuray cimada oo dhahaya xabiibi xayaati dhahaya war kan cimad ma lahabayleyn runtii ya marka waxay war ku sheegayaan in ninka kan waa idii ugu dambeeyey xirif fiican uu lahayn ciyaartoy kooxda Chelsea ninkan wuxuu furay gabadhii 13 sano ay soo wada noolaayeen kadibna maalmo yar kadib gabar kale ayuu la amuureynayay oo liirada Natalia Tuchel oo 49 sano jira iyo Sisi oo 49 sano jira ayaa arooskoodii ku dhawaaqay inuu burburay ama guurkoodii Abril waxaan kala tageen 13 sano soo wada joogen maalmo kadib waxa la arkay isaga iyo labadiisa caruur oo gabadha kale ayaa yaani ay wada joogan ugu dambeyntii saacad kadibna Tuchel markii la ciiriyay sawirkan ayaa laga qaaday si xun ayaa loo galay oo loo raacday baa la runtii kadib markii si xun loo baxtilay oo tababarmadii kooxda Chelsea laga saarin ka saacad kadib waa kaayo ya isaga markii ugu horeysay ay shaashadu soo qabteen odaga markii la raacday ya waa ka maalintii khamiis ahaa odaga socod uu galay ruuclays u hayo odaga waxa weeyaan gufurta ku kacday dhiigu kala kacinaya ya marka waa ka odagii waxa la arkay ladan ku wareegaya la arkay tan markii la ciiriyay runtii wajigiisa waa la waayay meel uu ka baxay waxna hadda muuqanaysa in qaar ka mid ah ciyaartu Chelsea ciyaartoodu ku kala tageen arinta ku aadan raacdeynta macalinka qaar ka mid ah ciyaartoodu kooxda Chelsea macalinka wanaag ayuu rujiyeen halka qaar kale kamid ah ayan ka hadlay arintan oo u muuqanay inay ka cariisiin Tuchel leeyin war hala raacday kaasu zero waa habayleen yani aad ugu kacsanay maadaama uu safeen sida Blue Sea kale Zia kale iyo Koiton ciyaartoy kale ayaa la sheegay inay aamusnaan le ka soo hartay oo ayan macalinka wuxuu ka dhihin 49 la soo dhaaf markii la ciiri laakiin rag ay ku jiraan James Fofana Sterling iyo kuwa kale ayaa macalinka wanaag u rajeeyay ya oo
نصيب وعن يري حتى لو بدأ قول هاي كيكا باه حتى وإن بدأ كيدكو هاي حتى وناك أيو رجي معانك من سيدو كلا وناك أيو رجي معانك سي تغي جيلويل جالابو أزبال كويتا كولي بالي إن وناك أيو رجيين حتى جيلويل سيلامي دا أيا وناك أيو رجيين كا سيلامي دا ميسون مونتي جورجينيو ليفتشيك يو كوفسيج أيا نيكا وناك أيو رجي لكن عيارتو حجرة نيكا كان كأموسي أو أن مرنا وناك أيو رجيين يا حتى هفارس وناك أيو رجي معانك سي هوري اي تغي oo jarmalka ay ahaayeen laakiin waxa jira ciyaartoy aan hadlin sida Ziyech, Pulisic, Armando Broco, Conor Gallagher raga oo dhan wax u muuqdaan inay ku faraxsan baa leeyahay raacdeynta ninka ka runtii ya liiska sidoo kale inkastoo Thiago Silva isagu aan bugisi wax ku soo yaacni kaga hadlay arintan laakiin haaskiisa ayaa ku soo qortay midta mid kale waxa jira sidoo kale liiska rag kale oo aan ka soo hadlin sida goolhaye Batinelli, Ngolo Kanté, Coquirella, Zakaria, Jagomeka abamiyon waka ragasna kama soo hadlin baa leey runtii dadka aamusnaanta ku jiraan walow laakin Ziyech iyo Kanté aan lagu eedeen karin maxay u soo hadli waayeen maxay la igu wax leeyahay social media gu aad uma isticmaalaan abamiyon maladu sheegay in kala midowtaankiisa uu aad ugu faraxsan yahay ya kolay ninka kan ayaa Chelsea ka tagay markuu qaaday Champions League Super Cup iyo Club World Cup bunoniga awal malaha tojelkii saas u shaqaleeyay waka la ciiriyay iyadoo booli la sheegayo in isagana 100 maalmood oo xafiiska joogay uu wixii la soo shaqeynay abamiyon oo dhan ya uu kala diray kala raacday markii hore markuu ninkan xilka la wareegay uu kula wareegay Chelsea 4.25 bilyan oo 4 bilyan iska dhex markuu kooxda kula wareegay waxa kooxda ka baxday directorkii kooxda Marina kadib waxa kooxda ka baxay madaxii farsamada Jack kadib gudoomiyihii baa isacsilay Bruce Book iminkuna waxa baxay Tuchel taas waxa ka dhigan tahay ninkan inuu ya kabtooda tuuray ragaha waaweyn oo dhan ee ninka la soo shaqay jiray Diego Costa ayay imaaday xirada tobanka kooxda kubada cagta ee Wolves imi kuna tijaabad caafimaad ayuu marayaa haddii ma qasho Benson Costa waa Wolves haddii ma qasho Key Potter waa tobanka kooxda Chelsea ha Benson labadani waa labadani saacadaha suudan warsuuqu wuxuu xirmayay maxay ta saacadan wax meelaha warwareegaya tobanka waa la qaadan kara ka suuq xil kasta u furan yahay ciyaartoy qaar ee fidigana hadda koox ay ku wareegi karaan marka to Costa ma daa u furan yahay Diego Costa ayana iminku imaashis waxa aad ugu farxay taageerada kooxda Wolves waxaan ilaahin wax ajeeb ah inagu noqotay inaan maqalno Costa ayay imaanayo Wolves Diego Costa ninka kan wuxuu leeyahay waxaan ku arkay waxyaabaha ku aadan Costa ayaa Wolves imaanaya Facebook laakin waxa maleeynay inay war fake yahay laakin xamad uu yaan bay leeyihin maalintii waxa la soo saaray macallinka bisha iyo xidigaha bisha u tartamaya Agosto Premier League Arsenal macallinkooda uu dadaalay ciyaartoygana way dadaaleen kuwii Arsenal iyo kuwii City way dadaaleen macallinkan City uu dadaalay kii Arsenal uu dadaalay Arteta iyo Anthony Conte iyo Guardiola iyo Potter ka hada jirsta waraa noqon karaya iyo Marco Silva waa macallimiin u tartamaya macallinka bishii la soo dhaafay Agosto ee Premier League kii ugu fiicnaa xilli ay ina tartamayaan ciyaartoygan ay ku tartamayaan ragankan halan baa loo saadalanayay Jesus Pascal ayaa ku jira ninka ka halan Jesus Modrić Odegaard Pobi Moreno iyo Saha waa ragga ku tartamayaan macallinka iyo ciyaartoga bisha weeyaan kuwa kaayo Newcastle waxa la sheegay inay qaadanayaan goolhayihii Liverpool ee Zera ahaa Loris Karius kaas oo ku gan ahaa Masar Gamac ah hadda kor waa ninkii inta final la jeebay la ciyaaray la isaga gamile dhiibanay ilaa hadda wixii ka dambeeyna waa wararay ya markaa waxa la sheegay ninkii inay doonayso kooxda kubada cagta Newcastle maadaama goolhayuhuudii Carly Darlow ya uu dhaawacmay uu ku dhaawacmay tobarkii kooxda ee shalay mid kale tobaraha kooxda Liverpool club ayaa sheegay wacdna ku maray in Liverpool dib u soo hagaajin doono kadib niyajabkii xalay hata waxay war ku sheegayaan hata in isagoo la ciirin doono laakiin wuxuu kalsooni ka haystaa maamulku wuxuu leeyahay mid ama jirto uu leeyahay sida tijelo kale la ima ciirin doono laakiin way ku soo socotaa jidka hadoon sida ku sii wado laakiin maanka wuxuu ka digay ciyaartoogiisa ugu digay xaaladii uu ku jiraan wuxuu leeyahay kooxaha qaar ee mucaaradka sida Wolves inta aan la ciyaarino hadii xaaladda xal inagu arkayn xaaladii xal inagu arkayn uu leeyahay inagu qosnayaan oo waxay leeyeen ar Liverpool iska jilcanaa biryahan ama garacnaa way isleeyeen uu leeyahay laakiin wuxuu leeyahay aniga xaalad dib u soo hagaajinay uu leeyahay laakiin waan dareemay in kooxaha dhan inagu qoslayaan oo isleen Liverpool ayaan tahan waa 0 mid kale Napoli laacibka Liverpool aan Robinson isna wuxuu aaminsan yahay Napoli ayaa wuxuu leeyahay Napoli xaalay kabtooda waa naga weyneed iska ma nuuli karin uu leeyahay Napoli runtii xaalay aad ay inoga ficnaad uu leeyahay xataa waxaan isdareen waxaan mar dareemay uu leeyahay in ay xataa nin extra ah oo ciyaaray kooxda yaani in naga badiino tobilow ku ciyaarayaan baan mar isdareen uu leeyahay waa sababta ay Napoli xal u xaqday Liverpool midaa ku cadeynaysa mid kale ya markay baashu halka marayso ya ay saxafada Italiyaankuna waxay aad ugu hambalyeen Napoli iyagoo laakiin sidoo kale niyajab ku bilaabtay Inter Milan ka murugooday waxaan saxafada Italiyaanka ay aad ugu hambalyeenayaan Spalletti iyo wiilashii shaqada xalay qabteen ay Liverpool ka qabteen markay xaaladdu halka marayso
ayaa waxay saxafadu leeyihiin oo saadaal laga bixinayo sanadkan cid qaadi doonta tartanka caawa dhacaya ee Europe League ee khamiis leeda yaa qaadi ma taqaana waxa leeyahay waa Liverpool yahoo maxamed maxaa kugu dhacay walaanigu saama dhahayo oo Liverpool Champions League way ciyaaraysay no waxaan waxa sanadkan xaaladi ku jira marka aragtay la arkaa leeyahay runtii waa soo socdaan yaa Europe League soo socdaana leeyahay macna Europe League soo socdaan ayaa la taagan yahay runtii oo adduunyo marka hadda saxafadu waxay bilaabeen leeyin Liverpool hadii sanadkan ay kaalin saddexaad ku soo baxdo oo Europe League soo aado Liverpool hatta Europe League hatta ma qaadi karaan leeyin waxay ka mid tahay kooxaha ugu cadcad ee kamidii mooyaane ma ahan bay leeyin kuwa ugu cadcad ee qaadi kara Liverpool sanadkan sanad xun bay u tahay runtii oo ay aad iyo aad ugu jaban tahay waa nimanka xilli ciyaareedkan yaa todoba ciyaare ciyaareen yaa laba ciyaar ka adkaaday kali weeyaan ee kaalintooda horeal kaga jira marka waxaa la saadaa Liverpool sanadkan haddii ay soo harto Europe League kuu qaadi kara inay qayb ka yihiin marka Liverpool waxaa loo sii saadalinayaa ma taqaana in Europe League ay aadi doonaan ayaa hadda loo sii saadalinayaa waxaan majaladan leedahay Liverpool sanadkan awood ay jabli ku joogi karto uma muuqanayso waxay u badan tahay bay leeyihiin way soo harayaan haddii kale saa Liverpool kusoo baxdo Europe League bay aadi doonaan yaa wali Liverpool ay ku xuntahay dib u soo laaban karto laakiin waxaan waa lagu maadsanaa baasha inuu san u dhayna xataa dhab ay iska noqon doonta dhabeey ay noqon doonta iyadoo la isleeyahay waxaan waa iska hadal ay dhabeey noqon doonta sanadkan khamiisley sanadkan oo Barcelona meelaha wareegaysay laakiin kuwan waxay leeyihiin Janiska loo haysanka Europe League lagu guuleysto Arsenal ugu cadaad 12% Manchester United 900% Inter Milan 600% xilli Inter inaa maadaa wax la garaacay waa socdaana leeyahay Liverpool 600% Real Betis Barcelona 500% yaa yaani kaliya ma ahan inay liiskan ku jiraan yaani kooxaha yaani Europe League ka yaani aadido yaani kooxaha badiya ku jira liiskan laakiin kooxahan sanadkan gruubyada qaar aad bay halis badan yihiin salaanka Juventus oo kale guldara ku furatay hadii inta soo aadan u leeyahay Janiska dhaxta Europe League xataa ma fiicna Chelsea oo guldara ku furatay Janiska ma fiicna leeyahay runtii Barca inkastoo gool ku furatay laakiin ugu Barcelona iyana ciyaaro waxa isku xigdan oo weyn hadda waxa la ciyaareysa Bayern Munich marka la ciyaarto laba ciyaar soo xigta inta la ciyaari doonta kadib ayadana Bayern la ciyaari doonta kadib ilmaha xal ay la ciyaartay oo ugu dambeyn doonaan marka waxa la leeyahay Janiska Europe League lagu qaadi karo Liverpool xataa afraad ay ka jirtaa leeyahay runtii maadaama guldara ku furteen waa loo baqaya sanadkan Nottingham Forest wali ma dhameysa suuqeeda still waxay qaadanayaan horye waxaan wax u reey noqonaya ciyaartoygii 22 oo uu qaato Stephen Cooper kooxdiisa sanad yaab leh ku jiraan ilmaha jir ingiriis ah fiiri 22 ciyaariyan kii 22 bay horye u qaadanayaan bal runtii maadaama free yahay isna way qaadanayaan 22 ciyaartoygii seasonkan sida ku qaadanayaan madaxweynaha La Liga ayaa kala doortay Benzema iyo Lewandowski wuxuu leeyahay maadaama anigu Madridista ahay ya hadaa tiradaan Benzema iyo mid dooro ya iyo Lewandowski waxaan dooran lahaa wuxuu macna ninka la yiraahdo Benzema maadaama uu Madrid aan ahay tan waa sababta markastay Barca uu yacni u cambaareeyo garsoorayaasha La Liga oo ay yiraahdaan La Liga iyo garsoorayaashoodu waxay taageeraan bay leeyihiin Madrid sanad kasta Barca caloosha iska horinaysa waxay leedahay kuwaanu madaxday dhanba taageertay ilaa hadda kan madaxweynaha La Liga waxaanu leeyahay hadaan Madridista ahay uu leeyahay aniga maadaama Madridista ahay ya Benzema Lewandowski waxaan kala waxaan doornaa uu Benzema waan Lewandowski xal isdhexleedii gol liyi ninka yacni inkastoo kanu nin qatar badan uu yahay laakiin madaxweynuhu wuxuu cadeynayaa markasta mar maahan maryaalo weeyaan inuu muujinayo taageerada Madrid uu hayo wala ninka in badan sanadkan cambaaray suuqa Barcelona yirina ciyaartooda soo qaadan karaan Barca ka madaxdeegtay ina madaxdeeg kaas dirtii bay madaxdeeg waxay u qaateen dhowr ciyaartoo kala duwan still Xavi wuxuu aad loo dhacsanyahay bandhigii xalay Dembele wuxuu leeyahay tayada noocaas 101 markii kubada qof lala hor istaago ninkan sida Neymar oo kala tiidiisu leeyahay runtii aad buu u shaafay ninka xalay runtii wiilkan waa Porto taageere ah xalay marba 90 daqiiqo ciyaartii hal hal ahayd uun dabaal degay balse laba hal ayaa kooxdiisu lagu badiyo waa bunniga waxaan u aamini karin yarka bareejo isaga cumadan ay ku faraxsanaa ya yaani kooxdiisa ayaa la bareejiyay wuu yaabay kadibna lagu isii cunu kaayo bunniga waa ka uu ka yaabinayaa nabadgelyo.